iyadoo maalmihii ugu dambeeyay isku hormaad ku dhexmaray dhulka Soomaalida ee Itoobiya. Dadka Soomaalida ee halkaasii degan iyo qoomiyada doormada ayaa waxa laga dareemayaa saameynta ku yeeshay dhaqdhaqaaqii ganacsiga qaadka ee iman jiray magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Daba telefishinka Star ayaa ku urgalay xaaladda guud ee suuqyada magaalada Hargeysa, taasoo laga dareemayo buuq iyo sawxanka ka dhashay. Inkastoo maalmihii ugu dambeeyay aanu soo gelin qaadku, haddana waxa magaalada Hargeysa maanta soo galay qaadka loo yaqaan miirooga oo lagu keenay diyaarad. Intaa ka bacdina xaaladu waxay ahayd sidani. Inkastoo dadka qaar ka ay tilmaameen inuu saameyn caafimaad iyo mid maaliyadeedba ku lahaa qaadku iyagoo ka soo horjeestay, haddana aragtiyada kala duwan ay ka bixiyeen waxay yidhaahdeen qaadka nagu hayaa waxa weeye feero badanoo wada dhaqnaa ayaa wuxuu keenay inay dhaqaalihiisii qaadsiistaan, because maxaa yeelay waxa weeye dee ninkii subaxa hore isagoon reerkiisii waxba u geynin ayuu waxaan ku yidhi qaad siisanayaaba garaesa afartan cishee qaadku baabayna. Waxaan ku yidhi waa la nastay, maanta wadiga arkaya dhibaatada ka dhacaysa kawdhe. Markaa dee intisaana lagaga joojiyaaba qurux badan. Dhallinyaradu may tahriibteen, waddankeennu dhaqaalaha kama go'een, dadku dad bay noqon waxbay baran lahaayeen. Waxa weeye waqti bay naga lumay, waqti dambe ayay naga lumay. Qaadkani waxa uu kaga cabanayaa haddaan nahay dadweynaha Soomaaliland. Caruurtii buu bilacaana ka dhigay, dadkii xaasleediyii way isla murmayaan had iyo jeer. Dhibaatadiisuna waxay tahay dhaqaale la'aan, timaa lama xiiranayo. Bulshada Soomaaliland, qaadka bulshada Soomaaliland waxay ku qabtaa dan weyn. Cashuur baa naga soo gasha, intaasoo milyan oo qof baa ka shaqeeya. Kolkaa maadaama sidaa tahay, danta qarankeenu waa ku xidhantay qaadka. Halkan waxaanu ku haynaa qaadkii wadamiga ahaa, dalkii waa dararay. Waxaanu ka raysanay qaadkii la odhan jiray oramadana nooga keeni jiray sunta lahaa. Ninka beertaalihii salay buu ku qatraa, maantana wuxuu dhisanayaa guri xalaytoole 60 million oo laana ayaanu ka soo siisanay. Ismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.